subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Anigi walaalkii Umar waxaan jecleen Halloweenka, sidoo kale habeenkaas habeen wanaagsan bay ahayd. Inta badan marka waa la iska baashaalayay, haddaba habeen waxaan xasuustaa aan xirneen dhar Batman iyo Spiderman. Sidoo kale afar qof aan ka koobnay, maya afoon shan qof, laba gabdhood iyo saddex wiil. Marka waxaan soo aadnay xaafadaha si aan anacyo u weydiisano. Oo caruurey, seetiin u fiicantiin? Oo nanacay ma u baahantiin? Oo qaata, midda kale isilaaliya xilli dambe waaye. Nanacyadii aan cunnay meesha cabaar ku sheekaysanay, haddee waqtigan wuu sii dhammaanayay. Saacaddu waxay ku beegneed sideed saac oo habeennimo. Markii dambe wiilkan Supermanka xiran wuxuu yiri, oo akhyare, haddee aadna ka waran guriga lagu xamin jira sheedaama, gurigaas nanacyaa ka buuxay, se u aragtaan. Midda kale banaanka wuxuu ku leeyahay geed weyn oo cabsi badan, yaa iraacaayo? Waa israacaynaa dhammaanteen, laakiin ammaana la dilaanayo. Warhayde, gurigaas waa mamnuuc in la dilo, ma rabtaa mandhacyo xunka? Maya maya, banaanka deeraddiisaan nanacyo ka baaranayna, sababtoo gudaha lama geli karo. Isoo raaca, haddana waa daahna waqti aan nagu socdo. Saas miya? Okay, diyaar waaye. Waa soo wada baxnay. Haddaba meeshii markaan soo gaarnay guriga banaankiisa waxaa ka yiraahdaa maqashid, waa yaabaysaa naxdin, cabsi cabsi ma dhahdaa? Haddaba goobtii markaa soo gaarnay waxaa aragnay geed oo ka dhammaatay, micna caleentii dhan ka daatay. Midda kale gurigan cabsidiisa aad bay u badnayd. Haddaba albaabka hortiisa xataa waxaa yaalay baalkan laba xabo qaado, gurigan ma sharaxneen. Markii dambe laba xabaan qaadanay, sababtoo ah nanacay fara badanaa meesha ku jiray. Haddaba daaqadana daah kuma xirnaan, nin koofi xiran oo kursi ku fadhiya aragnay naxdin. Oo ninkan talo meesha muxuu ka qabanaya? Nanacyaa ka buuxa, laakiin baalkan laba labaan u qaadanay, sababtoo ah wax ka badan haddaa qaadana waa halis. Kadib waan soo baxnay guryaha kalaan aadna, waayo gurigaas lama u joogi karo. Wax ka yeera haddaa maqasho ayaabaysa. Ilaa amarkiis markii dambe xaafaddii aan ku soo noqonay abaar sagaal sac, meelahaas furo oo ku dhex jiray flower coastiisa aan soo baxnay gurigii aan furanay, filina iska daawanaynay anigii walaalkay. Marka walaalkay Cumar wuxuu ku labisnaa dharkan Supermanka, filinkaa noo yar baxay adi cabaarko. Kadib nanacaan kala soo baxay jeebka, waaw, nanacaan caadi ma ahane. Isla markii afkan ku ritay, waaw, indhahayga markaasi waaweynaadeeno. Oo walaal, nanacaan caadi ma ahane, waa macaane. Oo noocee waaye marka? Waa strawberry, maxay ku dareen talo? Aniga ma aqaan, indhiya isoo waaweynaadeeno, maxaan sameeyaa hadda? Amaan ku dhintaa waxaan neyo. Hadda walaalkii Cumar wuxuu bilaabay inuu dhaho, anigana waxaas waan dhibsanayay. Waxaan ku yiri, wariya maandhaco, maandhaco dhala, maxaa kaa qaldan? Maadee walaal, nanaca ii baxay, nanac caadi ma ahane, mar walba nanac cusub oo afka ku tuuranayay. Kadib wuxuu yiri, warni waa adaan ku laaban ka waran gurigii, aan nanacay badan soo aruursano. Warma waalata, waqtigi waa dhammaaday, may waan soo noqonaa haddaa israacna, se oo aragtaa? May may, aniga kuma raaci kari, ee keligaa leh bax. Saas miya? Okay, diyaar waaye, waan soo noqonaa bal hal saac kadib. Haye isilaalinyo, meeshaas haddii lagugu dilana adii ku taalaa. Haye haye walaal. Ilaa amarkiis waxaan bilaabay nanacii inaan cuno. Sidoo kale nanacan macaankiisa way isoo jiitay, micnaha strawberry laga sameeyey, anigana waa yaabay. Marka inta badan marka waxaa isiraadaa nanacyadan xagga laga keenaa? Kalarkiisana oranji u ahaa, oranji oo strawberry ah oo saan u dhadhamaa weligay maana arkin. Kii walaalkii ahaana aad u soo tahay. Hadda saacaddu waa toban saac oo habeenimo. Marka waxaa isiri talo, xaggu aada amaali dile adi cabaar kadib u imaad. Urmaandhoco, maandhoco dhale, oo soo daaday, maxaa kugu dhacay? Bac madow wata, aboo meesha jaam ahayd. Islamarkii nanacyaan bilownay inaa cunno, waayo dhadhan kaluu lahaa. TV-gan waxaan ka daawanayna filin horror ah oo The Wall la yiraahdo. Haddaba habeenkaas walaalkii Cumar wuu xanuunsaday, sababtoo ah caloosha laga qabtay. Inkastoo nanacyo badan ka dhergay, markii dambena musqushu aad uu soo matagay. Anigana waxaan ku yiri, isdaji balniyo, maxaa kaa qaldan? Musqushii wuu buuxiyey. Marka waxaan ku yiri, orod seexo, waa daalan tahay.
كدب وحاربي إن فلاش أنا غفير متجيسة لكن وحا إندهي جقبتي وحنا مركان فيري نانا عيدا معناها وحال الربي إني ججبان أيكو ووينو سو تاجنا أركي ونوع نوع كلا أنا غن نحذن أنا غن ولالكي عمر زايدة وغن حي سبتو عمر والبقع وصوم التجاهي هبين كاسو دون وقيلنا اي هل قولان سيحانا مركا سرين اسودو اي علوشا ليغا هايا اوكو هاي انا كانوا على يابي مركا دنبان هردة دي على حرتي ادي وحان هردة لبساعة دو دو كلاي ابار طبن ساع مركا اهد وحان كسو توسي شنقر قف سسعونا اي ايو قف قيلنا اي دومرا انا كان احدين oh, walaal maxaa kugu dhacay waxa arkay mar rumaysan karo naxdin qoftaanaba arkay wixii xirneed dhar madmado indheed cadaan ruwan ku dilaya maandhoocyo maandhoocu dhalay aqoon miileeda adiyeedana dhaadheer wartan waxay soo doonta walaalkiina maxay ka rabtaa markii dambe waxay tiri wanaan kala baxaya nanaca u baahanahay ada cabaar kadib waxay u bilowday walaalkii inay suxun u ceejiso anigana waa yaabay markaas calooshi ka dilaacay fog nanacyada meesha ka buuxay la soo baxday wax badan xataa mii qaadan adii laba xabo camal walaalkeena meeshaas uu ku suuxay haddaba nasiib xumo walaalkii meeshaas uu ku dhintay naagtaana bac madoobay wadatay wixii nanac meeshii ku ridatay ayadoo qosleysa ku hayso anigana hadal dhan u iga soo bix waa naxdin wadnaa xataa zaa'id ii shaqeeyey markii dambe labadii nanac meeshii saartay waxay tiri waryahe adiga ii dhiman walaalkaana waa dilay wan kuu soo laabanaya aqoon mii leeda horta qofka ah aniga bini aadanka waa cunaa ayadoo qosleysii biibtay haaqinkeediina ku biibtay sidii tumanjeeri camal asxaabay laa jasaara maadsanid God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest,